xilli uu ka hadlayay magaalada hargeysa goob ay shir jiraad ku wada qabanayeen gudahaan madaxda somalilan ayuu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cidee somalilan injineer faysal cali waraabe ka hadlay arrimo la xiriira midnimada soomaaliya iyo sida uu xalka isu soo dhowaanshuhu ku jiro wuxuu soo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin isima dhowaan ka hadlay wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo somalilan isagoo sidoo kale faysal cali waraabe fariin u diray madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle iyo ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya dr abiy axmed beryahan waxaa socotaa sheeko caruureed ina tusisaa inaanu inaga iyo nimanka reer soomaaliya aynu siba wada fekerin waxaana sheekada wuxuu horseeda uu wada ninka layidhaha khayre khayre mar waxa leeyahay wadahadalada soomaaliya la ixil saaray oo waan hageysaaban tegiyaayo saa uu sheegay baashi anaa iri raholay ogol yahay war kuma ogolin inay yooya soomaaliland wax khayre uu soo qaxeeyo ka weyn nidaam baa jira institution baa jira waa ogola inaan wada hadallo soomaaliya inkastoo ahayd qalad oo maanta soomaaliya wax ay naga dhexeeyo dhibaatay ma jirto waxa wadamadu wada hadlaan markay kala bixi waayaan yaalaya xabadda hala joojiyo dhimashada hala joojiyo soomaaliya haddaan markii hore la bilownay inaan wada hadallo diyaar baan u nahay fagaara la hadlo international community joogto laakiin waxay maganaysaayey salaadiin lala hadlay iyo ciyaala kiciya iyo soomaaliland waxaas ku kacay mayso waxaan leenahay qofka soomaaliweyn doonayana deshantii ha keeno ismaaciil cumar geele waxaan leeyahay haddaad soomaaliweyn doonayso welcom diyaar maahna jabuuti ka abi axmed idigan oromada ee imanka ra-iisul wasaare ah waxaan leenahay haddaad doonaysid in soomaaliya iyo etoobiya wax wada qabsadaan soo daa kilanka shanaad oo shantii soomaaliya aan sameyno annagoo shantii soomaaliya hal dal ah aanu markaa ka qayb galay integrationka isna wuxuu leeyahay soomaaliland soomaali ku daraya anaga waxa weeye mowqifka haddaan nahay ucid wadahadallada wadamada safka hore kasoo qaybgeli maya jabuuti kasoo qaybgeli mayso yaan ku talin etoobiya kasoo qaybgeli mayso kenya kasoo qaybgeli mayso eritrea kama soo qaybgeliso muddooyinka ugu dambeeyey waxaa warbaahinta deegaanada somalilan aada looga hadalhayey odayaal iyo waxgarad sheegay inay qayb ka noqonayaan dhexdhexaadinta u dhexaysa dowladda federaalka iyo somalilan yuusuf cabdishire wararka rtn